قدومي يا حسب الحاكم كمتلا ضلك هي كل مية أهرا مشرحة مدحوينة حسب قاسي موسى بيحي عبدي أي ساكر لحمر السوقي ذا مقالة برعو يستقوى مقاحيها لقشة ها كلا كل مي تدوينها رير برعو قدومي هاي وهيلين يا الحبنا كبد وفت ذا وهو قامين يي أي شعبك كلها الله مقاحدة قرعة يا كتا على السوق عوالا سوق ري مقالة برعو أدمن ويدي كو مهد علينا نقو ما كل هذا سيدا قيمة علي قايلة سود ويسين مشاهد كي قدومي waxaanu kala idii sheegayna xisbiyadu maanta waxay u socdaan sidii kaarka loo qaadan lahaa kaarka nimalo markaad qaadato aad kaarka qaadato oo aad gurigaagii ku noqoto oo aad walaasha iyo walaalka iyo xaaskii iyo adeer iyo abti aad ku buugaadisaa inay kaarka qaataan tana markaad gelinayso aad garanaysaa halkaad ku ridayso wariyaaada weliba laba gabane waa kulmiye anu geedka waan jaalaya makhaayadano waxaad ugu imanaysaa dadkii asalka ah ee waddanka noloshii baad ku ogaanaysaa maxaa ku dhahday dadkii wixii wanaag iyo dhib jira labadaba geedka hoostiisaad ku ogaanaysaa waa taalla gudoomiyahana waxaan nidhi buraayadaa doonaysaa inaad hadasho geedkii reer xuseenka regee ma garanaysaa anugu mahadnaqaynaa soo dhawaynta burcoo dhan waa u mahadnaqaynaa makhaayadan maanta halkan hodheelka la isugu yimid waa u mahadnaqanayaa dadka joogaa waayo waxay noo soo dhaweeyeen si kayr caadi ah sidaa uu kajaanda yidhi doorashada codka nin waliba ninku doori dan moodaa ugu rido dimuqraadiyadoo taasa inuu reereer isu raacno maaha nin walooba kaalda doorato halas kii soo baxaaba waa keeni laakiin ma jira taas laakiin waxaanu ka digaynaa dadku xisbiyada ayay u qaadan meel lagu colaatamo oo la isku caado oo lagu kala fogaado waar maaha wada soomaaliyeed baynu wada nahay dadka dalkeennana wada doolaynaa burcaynu wadanaho reer burcaa waatihiin kalgacalkii iyo walaaltinimadii waa halkeedii tanna waa tala un halkanaa rodhi halkanaa rodh ceebaha aad iyo aad baaiyaanu ka maadnaqasa maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto ariel t v magaalada burco